حاول حسن الله معاه نسولو أبو محمد قناة سينب دمانتي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا ليل سود وهذا وبرنامجك من مقرن تيم ومركز تا وتاجن عيدودا على كودا ضد كودا يضل كودا سود وهذا إن شاء الله سيود قطبية إن شاء الله إن فايت قرية ولا ليه نكله نحل كان جانسلنا مركان جانسلنا أيانو سوق لنا مركز تا إن شاء الله حوجين الدمان كلا دارسان. السلام عليكم لذا ناي سودو وأيام لذا أدبك وسلامي يا سودو وقبتي أدبك وسلامي يا ولا لي دمانتين إن شاء الله شير قرية ما أنت بلايا أعتبره تو حير دي شير يا شير قرية ورسومالي ورسومالي قوم رجمدان نقولني وروحين نقولني وروح ضد أو وحبقهين أيام نقولني أدبك وسلامي يا عبد يوسف ولا القالي سدوك الوكا قاد وما حصلتها وردد أن ترين بان قلني وردوك وانا ليا بيها وروح أول بنلو يري الدنيا نلو كيري صومالي دو الدنيا وحبا كسو كردين ميان وادر عوان أه أو هبين أه أو باب أصمحي نلو نحي ما انت أيا دوغادي ماركي كي أدبكو سلام يا علي أدبان دي سلام يا أولا ليا دمانتين لكن أمد صومالي يدي ما انت وحان أغادي داد إنو سنجيرنين إن كستو وقت جاءن هاي السنة أهيد only one hour كلي أيام حن طبعاً إنا أسبوعي ما هذا كنت خوف طب برب حتى معها because one hour لو ما علا من كرو إن أمد ضوء قليل لو كوسو علنا يا نادر وان كوسو علنا إن شاء الله مركا وحى إيجي يا صدي ورسد حبريب عن ميدي هتاجني oo halleen oo aad dhahayna Soomaaliye maanta wax kasto aad qabtaan dhulka dhiga oo banaanka u soo baxa
هل ساعة كلية هاي سنة 1 hour كلية 3 to 4 و 1 hour 3 to 4 ميا النفط هذه هي دل كاجي هي وطن كاجي هي بحيث حق الأقولها لك هذا أدوسوا علم ويد دل كي سومالية كلية ما بربرين وحى بربري قومية دي اللي يجري سومالية قار أور بيلين وسقال بلوب سقال بلوب حتى وكبدين وسديد يطبن بلوب وعلى الخبر أور بيلين قبيالات بيلا اللي عيا أو مقد بيكوشرة oo daaqadaha iyo albaabada iyo windowga iyo meel walba oo lira maxay ay ka helayaan air waa ka xiran tahay oo naftoodi oo dhan waxa ku qufulan wax la yiraahdo qabyaalo qabyaala ayaa ku qufulan kulligood waxa ku jiraan maskarati qabyaale ah kulligood waxa waa buufsan yihiin oo waxa ku jiraan qabyaalad qaarna waa wax materyal oo baana ma hata ana ma aha qaar waa iska furfadhiyaan oo dhahay ka fiiranayaan qaar sawir bay ka qaadanayaan oo adigii bay ku sawiranayaan oo maxay ii sawiranaysaa kaalay oo calankaagi sawiro calankaagi ag istaag oo maxay ta tus adduunyada inaad ka xun tahay wixii dhacay war ummadii Soomaaliyeed ay waxaynu noqonay qoomiyad rogmatay biiryad waxaan noqonay dad aan jirin waxaan noqonay dad aan taariikhda waxba ku lahayn siduu exactly sheegay Donald Trump way wax ay yihiin Soomaali ma jirto because ninkaas wuu na fiirshay wuxuu yiri adduunka waxba kuma soo kordhinayaan marka inteena waxba adduun ku soo kordhinayn aan ka tirtiro qaar waa riman yihiin oo waaba 18 bilood oo weligood ma dhalaayaan oo cudur dadnaceeb aa ka buuxo habeen meel walba waxay la soo istaagayaan dadnaceebkii qaarna waaba waxba ku saaidin oo iska fafadhiyaan ishay ka daawanayaan waa very sad wallahi waa very sad dadka qaar ayaa waxay u malaynayaan insha Allah waa ku soo diraya walaal dadka qaar ayaa waxay u malaynayaan inay dadka Soomaaliyeed qabyaaladu suxun u gashay ma aha qabyaalada waa damir xumo waa dadnimo xumo waa dareen xumo waa waxa waaye waa dad laga qaaday damirkii iyo dhigii iyo dadnimadii maanta dakadeena gorgorka ku jirta dakadeena boosaas iyo berbera oo gorgortanka ku jira oo gorgortanka ay ku gorgortamayaan carab ingiriiska ayaa ku bariyay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan inuu intaas oo bilyan ku bixiyo oo dhaho dakadaas aan isticmaalo oo ka diiday ilaa intii ka dambeysay oo halgamayaal ahaa ayaa ka diiday 1940 ka dambeeyay ayaa ka diiday maantana ummadii Soomaaliyeed ay waxaan arkaynaa dad leh u xanaaqaya maxaa booqo u soo qaadato u tiri dhulka ayuu for sale ma aha war dhulka ayuu for sale ma aha markaan leeyahay bullshit baa taariikh kuma jeedo I mean it dhulka Soomaaliyeed oo dhan for sale ma aha dhulka Soomaaliyeed oo dhan ma aha maxay ka meel laga raayo dhulka Soomaaliyeed oo dhan Soomaali baa iska leh dhulka Soomaaliyeed oo dhan ma rabna cadaawo iyo gumaysi inuu gacanta u galo kama wada adiga qolo gooni ah kama wado awowayaasha iyo ehelka iyo faamilkayga iyo dadkayga waa u soo dhamaaday waqooyi maxay tahay berberadi dekadeeda ummadii Soomaaliyeed oo caanka ahayd oo dhan ayaa u soo dhimatay dekada berbera iyo tan boosaaso mana ka yeelayna reer boosaaso mana ka yeelayna reer berbera inay dekadihii ayagu say rabaan ay ka yeelaan dekadihii ay u soo dhinteen daraawiisho dhan iyo ummad Soomaaliyeed oo dhan ma laga yeelayo in ayaga say rabaan ka yeelaan ma laga yeelayo marka maanta damir xumada ummada Soomaaliyeed ay ogaaday gudbiye walaalayaal boqolkiina ku jirta gudbiye gaarsiiyo kuwa kalena message-kayga damir xumada iyo dadnimo xumada Soomaaliyeed anoo dumara dumarkii aan u wacay ayaa gabar baa waxay ka timid walaasheen xaawaduco barakallahu fiikum walaalayaal walaasheen xaawaduco waxay ka timid all the way another state ayay waxay uga imaatay in ay ka qayb gasho banaanbaxan waxay ka timid Colorado waxa saacado ayay diyaaradu soo socotaa oo ay u imaatay kaliya inay ka qayb qaadato banaanbaxa ka sheekee maanta raggii Soomaaliyeed ayagoo sheekh dheer war haysta ayaa laga soo saari waayay suuq Carmel sheekh dheer bay war haystaan ishay naga fiirinayaan markaa ka sii jeesan intay kamarada iska eegaan bay hadarana soo fiirinayaan war heeda dhuumasho may ciyaarayaan war dadkii damiir xumadaan iyo dadnimo xumadaan war waxaan qof Soomaaliyeed oo lagu yaqaanay ma lahayne ummadaan maxay ahayn xaggee ka nooga imaadeen xaggee ka dhasheen yaa keenay war dadkan Soomaalidii la arki jiray xagee galeen war xagee galeen war aw Soomaalidii la arki jiray oo dhiga miiran hay oo maxay tahay nimanka aan baqnin ay ka dhasheen aweey war aweey nimankii ka ay ka baq jireen adduunyadu ragay dadkay dhaleen ragay dhaleen waxaan xumbad ay xagee ka yimaadeen rag maanta waxaan arkay I feel so bad and sad labadaba waxaan arkay rag dhuumanayo oo luqada naga soo fiirinayo
oo hadana gadaal ugu noqonaya oo Paris weyn cunay intay saxan weyn oo Paris soo dhigteen aaway dalkoodi waanu sheegnay waxaan halaynay saddex bari ayaan halaynaa lahayn imaada please imaada please imaada waa only 1 hour waxay noogolihiin siriga Minneapolis only 1 hour 1 hour ka imaada ama 1 hour and half xaqay qabteen war Soomaaliyeey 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 waa halaagsanteen maxay idin ka khaldan sidee tihiin xaqeysa u socotaan qolada ayagu rimano 19 bilood ah idinka uurkaan aan dhalayn goorma dhalaysaan goorma ayaa foolanaysaan goorma ayaa dhexdhaysaan oo dhalaysaan war goorma ayaa dhalaysaan war goorma ayaa dhalaysaan war goorma ayaa damiirkiinu shaqeynaya war goorma ayaa ciyaalkaan yarko brain wash ka ku sameeyeen oo kulligood qabyaalada ku qafisheen intaad ku buufiseen ku qafisheen goorma ayaa dhamaanay goorma ayaa dadnimo xumada iyo waxa aad ku jirtaan ka baxaysaan goorma ayaa ummada Soomaaliyeed oo dadkiini ah oo dadkiini ah oo idinla dhalatay aad ogaanaysaan maxaa khaldan something is not right something wrong bay idin jirtay in fanaanadii war something ba fiction ah wallahi something is not right war Soomaaliye ma damiirkeenii iyo dadnimadeenii iyo dhadhigeenii iyo dhacaankeenii iyo dadnimadii ummada qoomiyadii Soomaaliye lagu yaqaanay war maxaa qaatay maxaa walaalayaal qaatay maxay ku dhacday maantayto in intaan idin cilaamin oo idin barin oo soo baxay idin dhaho ay 15 qof iyo 16 qof imaato only 1 hour kaliya waa waxaan arkay markaan ka tagnay baa waxaan arkay gabdho 10 oo soo socdo oo leh hadaan imaan saacad baan kuu qabanay afrikaan waanahay waan ognahay oo saacadda inagu ma naqaano laakiin saacad baan kuu qabanay waan ogtiin sirigu only 1 hour bay ogri hadday 2 saac ogolaada 2 saac waa hadday 1 hour ogolaada waa 1 hour sidee ku dhacday in aad guriga iska fafanidaan maxaa ruutiina xataa gacmaha u soo qabsan weydeen si laydiin arko adduunku idiin arko I now was so cold laakiin aan babanaanka waa taagnaa ayadoo cold ah walaalahaykeen waa taagnaa habeenimaan way ka qaylinayeen wiilasheeni oo wadaniintaa waa joogeen maxaa idin ku dhacay Soomaaliyeey maxaa khaldan saraha ka buux 150,000 oo qof ayaan ku joognaa 15 qof 20 qof oo qiimale ayaa banaanka usoo baxday oo wadaniina oo taariikhda qori doonto kuwa oo maxay tahay sumaysan oo qafilan oo qabyaaladaysan oo rimanna waa arkaynay maxaa idin ka qaldan bal ninka rimano iyo naagta rimanay annaga adiga kuuma soconno annagu waxaan ka hadlaynaa the land of Somalia annagu we are not going to talk adiga magaalada ka imaatay qabiilkiina waxaan ka hadlaynaa ummadii Soomaaliyeed waxaan ka hadlaynaa qoomiyadii Soomaaliyeed waxaan ka hadlaynaa dhulka awoowayaashay u soo dhinteen waxaan ka hadlaynaa ummad dhulka Soomaaliyeed inuu ummada Soomaaliyeed bilowto ummada Soomaaliyeed inuu yahay oo ummada Soomaaliyeed ay leeyihiin maxaa adiga ku keenaya oo dagaalan ugu imaanaya iyada anaga naciirsato because anaga adiga kama hadlayno mise waxaad leedahay dakadii awoowayaashay u soo dhamaadeen oo Sayid Maxamed Cabdiraxmaan u soo dhintay oo baa ku soo dhintay kama hadli kartaan oo dakadii ummada Soomaaliyeed oo dhan ay u soo dhinteen oo kulliga kan jooga Dinsoor iyo kan jooga Baalki iyo kan jooga maxay tahay Baalki iyo Baalki kulli u soo dhamaadeen ma waxaad leedahay oo dakada kaliga baa leh qabiil hebel baa leh dakada kaliga ma lihid dakada kaliga ma lihid ummada Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhaxaysaa dakada Boosaaso ummada Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa dakada Berbere ummada Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa dakada Xamar ummada Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa dakada Jubaland ummada Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh dhulka Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh dhulka Soomaaliyeed ogaada ahmaarada intay afkeeni baratay kulligeen af Soomaaliga ugu soo caynaysa ogaada in ay lacag siiyeen qoladii ahayd maxay tahay Imaaraatis in ay dad lacag siiyeen oo ay dhaheen af Soomaaliga ku caaya dowladda iyo ummada Soomaaliyeed oo dhan iskana dhiga Soomaali dad kale oo Soomaali naga mid oo ku warriman oo aan sheegahay oo kale taana waa la wataa oo waa la wataa meel loo wataa ma yaqaanaan meel ay ka shalayn doonaan oo ay ku hoogi doonaan oo ay ku bi'i doonaan oo ay taariikhda adduunyada ay kaga ooyi doonaan ayay u socdaan wiil xun baa kamarada iskale ka agistaagayo ku ceyrsanayo oo meel u socdo iyo meel uu ka socdo iyo dadnimo xumada iyo caqli yaraanta iyo maxay tahay asagana jiibs uu yahay raba inuu kugu soo caanbaxo raba inuu kaa gubto oo jaha wareersan oo meel u socda meel kale aqoon xataa caqli badan aan lahayn aad u jeedaa inuuna dadnimo badan lahayn waryaahee Soomaalay war Soomaalay war Soomaalay sidan isku dhaama oo sidan isku dhaama hadda ka hor ayaa waxaa dhacday nin inuu damcay dadka Soomaaliyeed oo Minneapolis ku nool inuu asagu u halgamo oo u hiliyo waa nin cadaan ah wuxuu damcay inuu dhaho muslimku waa dadka adduunka ugu qaalisan waa nin madaxa oo wadanka jooga oo la og yahay historigiisa kulligiis intuu soo baxay ayuu wuxuu yimid bilimada siidar iyo Soomaalidu meesha u badantahay wuxuu yiri bili soo dega
تصدق إن هذا جرته صباحا بناك وصباحا صباحا يا بناك وصباحا مركا منك أيق أسحانك وسميني إلها كالي تصدق أدونك هذا جرة إن هاتين كل قررت بعض الصيحة طوال الله قرست الباب بدي طاقت الغفيرنا دمير إيه ضد نمو أولي صومالي دمير وحاولي رأيني تكسطو دا أولي تيجي صومالي دمير أولي رأيني تكسطو دا أولي تيجي ضد نمو وقشرتو رأيني تكسطا دا أولي تيجي أي ضد نمو وقشرتو رأيني أولادو دا ضيعا دا أولي تيجي أي صومالي صومالي ربان إنه كن نقضان وإنه كن نقضو حين الحين لقاب أعنان وإنه أولي حاران كدرقان وإنه أولي وحاان أيو أيسان لحين أي عنان وإنه أولي وحدعان دم نمك لدن مجرتو دميرك لدن مجرو وحي نقضين بهاهم بهاهم حيوانك يجررك أولي حتى قرقو ذي يقانا قرقو ذي حتى ما يقانا قرقو ذي حتى مكسايا قرقو أيو أي ليهين حتى أيو مقرانيا وضد وضع حنوصن أول جرن باربان قاطي وحن كسو قري صوماليا صومالي باله قاربا صو عرراي أولي صوماليا ناي أنا صوماليا منهن محاطاي هذا حقيقة تمن موعي الباطاي من إركاك صونا علي حقيقة تمن وي أيو حقاك ما توري يو كم فروم صومالي ما يهمر كلية هاي حقوك يمي الغفاء أنا قم حباك يهو قرن صوماليا فرسل معها بل صوماليا فرسل معها قفك كحناق يو حقيقة تمن محاطة دانير ما قول علي دمير ماتاي حقيقة تمن بلاد المتين مياه حقيقة يماطي يا بل حقيقة كيمي غف كان كحناقة يبور كاسا وحاكو قرن وحاكو قرن صوماليا صومالي بالي إيا صوماليا فرسل ماها محا صوماليا لكاسو لحبحيي محا عقدد دان أرغم من طولد ليني قور ما دليه محاكا محا أريد محاكا وضا صوماليا قول كيادو مدى صوماليا دو نمبايس كالي دكدها صوماليا دكدها صوماليا دو نمبايس كالي بربراد دو مدى صوماليا دو نمبايس كالي دكد بربرواتن مدى صوماليا دو دان او قبيد والبالي او اسكو دوبان او وده جير انجريس وغا سارين او وده جير قميس وغا سارين او وده جير اي كوح رايين ما هن هل غيري نوليه هاي هل غيرنا دكدنا محرويسان كارو فوتاني سنة محرويسان كارو اسكا بدا دكدي هل غير فوتالو ده حتى محرويسان كران هل غير كليغو ضد من نغو كران هل غير وليغو ضد من نغونا يان كليغو ما فهم إنسان هل غير وليغو ضد من نغونا يان أمد الصوماليات أو ودا جيرا أيا دلك الصوماليا وضح حريصي كليغو أيا دلك الصوماليا وضح حريصي إلا يرأس عصير يرأس كمبوني أمد الصوماليات أو يسلا سعطة أو وياشي الصوماليات أو يسلا سعطة أيا قعمها انتيس قصده وضح حريصي هل غير محرين هل غير نوح مقابن كران هل غيرنا دي كان كفر دي راس تو وحكا ليس كبدايه دي كان كفر دي راس مركاسا وحي نوشي كينا يعني قول او وياشين يضد كيني ونرو صورنا مالين انا كنجة قبيل هبل كالجيسالي سيداو قبيل هبل كالجيسور نقونا يعني سيد محر عبد الحسن قبيل كيبو اها دراويش اونا قبيل كي اها يعني محيك سمران يا اها يعني ورو مدي صوماليا او صورنا ماتي بربن دكدة بربرأي بوصاصو قبيل ميسر الحين قبيل ميسر هين قبيل ميسر هين هل أمد أو محيتي قعبها سقبستي أو قبيل والبالي أو قبيل بكوتر أو جيسين أيها هاي أمد الصوماليات أو دان أيا إسكال دولك الصوماليات أمد الصوماليات أو دان أيا دكرة الصوماليات إسكال أمد الصوماليات أو دان أيا أو وياشر صورنتين أو وياشر صورنتين أمد الصوماليات أو دان أيا دولك الصوماليات إسكال ninki ka xumaanayo ki ka qaraamayo ki beer ku dilaacayo ki barbalaarinayo ka dhaleeyno aday ku taala dulka Soomaaliyeed taariikhdi lagu dhig jiray laga yaqaanay dulka Soomaaliyeed awowayaasheen baa soo dhintay dulka Soomaaliyeed awowayaasheen ayaa u soo dhintay Soomaaliyeed dad jiray ma tihiin kuwa oo riman oo sagaalka bilood riman oo saca amalahana waaba ka sii daran yihiin ininkana dadba ma tihiin waxa tihiin xoolo وحاتين exactly سلو ينكو شاقي دانر ترام nothing باتين zero لكن وحاد هشين لانك يدونك وقوخ رحلة بنايت لكن دلاتين مجرتو بكوش ما انتا ساكا اهل سيبان المهيقة كتغي وحان صوفر استا تو اقلك وحان جوغي سوق كارميل انيقا يوالالك دقبلو وحان تاقنين كارميل وحان اما تتمنقف باسوا بحالي حتى وعر عرر رايان وكمرضا اسكايلالنايا وادو دومانايا دادني مادي بعلا انكا قاضي
أو دمير مليهدين أو واحد جرم تهدين أو أدون كوه يدين لي يا بنا تقصتان موجي ضد نما كلام مليهدين إن أدلكي نوح قصتان مليهدين إن أمدي إن يسوق كنتان مليهدين إن أنا بدي هالسان مليهدين إن ودن كي نقولك سقف أنتان مليهدين إن تستان الدنيا ذا إن تهين نيشن هراء جري جري أو لا قون جري ويل خيرك أو يمني جاء أو ما أنت نوح الله كل قدر معكوين الرمان أن أفر ألينين الرمان عقدته كبعده ويل كسرك كل جنيد النامة ويل ير أو يمني أي ير تاريخ الصومالية متقانين إماراتي سو تاريخ الصومالية متقانين هذانا أقول هيد أرض الصومالية إيش كمان نادي ويل ير أو يمني أي ما أنت سايري أنت الصومالي توقتنا دني محمو سوق كارمل الساعة ولا في الفريان أو إن على أنت قبيلة توجها ماش في الفريان وحال جواي وحكة صباحا وحال جواي وحكة صباحا إذا دان سو سير وكل قط بنا أنت وش قط الدريان بنا كيدك كفيرني عند قط أي مر بنا ساس نوقف سوق أوران سنة يا دني محمر رجع الصومالي رجع مالكي مير وحال جي استعج مالهن رجع بوساول اللي عين دمر كبا وحا ايغو درما دمر كي مي توكسيدي باي جايين وهل هلقميان هلقم باي كوتشرا رقي ماشا تاتاقنا اي ودا شاكرا هادا ديرا Can you believe in اي كسو بحير At least ادير او دوكان لي اه عثمان واسلام اي عثمان نيكا دوكان لي اه وحو اي كيرا انتا سو علان ايو اي كيرا او اير علامادا دوكان كيبا اي فورا لك علامادا اي دا كودا قاطاقا At least نيكا سيتي شرف بو جايستي كل يقول 1 hour محي كتلة دل كورة أوهيليان only 1 hour 1 hour كل يوم محي كتلة دل كورة أوهيليان 1 hour دون كتوسان إن يهين دت قيمة له محي جديدي 1 hour صابنا بحر وايدهان دكده هن فرسل معها بلك هن فرسل معها don't even try ايدهان محي جديدي محي جديدي محي جديدي ومدى الصومالية رو محي درين كي يدمير كي يدني مدي إيه ومرها دون ككنور دني مدى أي قبل محي جديدي دان تان مني أبلس وها حيرته محيط إنداير أيام ما أنت تساقكم الدهر عليسي ككونر تو ككونر بوليس بتاعنا والله حيرة ما كسته يسقي مادين سيمبول أنا بيسقي مادين أيها السيمبول وبرم إيه نار مني أبلس ما لقي استاجوا اللواي وها أبنا بحي إندر كودي أنا جنا ما أنت تان بنا بحي وشو استاجني أيها وها ما طلبات نقف وها كم مرسيودين قبوا واي إيه وقت قام ويا رئيسين مركاتكتين بأيماني وأنا أقول لك أن أنا مينيابلس لك أن أنا أقول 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 warantii laydiin imaaday oo bilnimada ku nooleeyeen la imaaday laydiin imaaday hoostina la soo istaagay oo nin cadaan idin ka bariyay soo daga aridin dooda muslimnaatiin soo daga leen ku xad gudbo marabo please come down nin ar cadaan ah oo kristan ayaa hoos intii idin soo istaagay idin bariyay oo nin please dadnimadan malhidin waxa tiin xayawaano mugdi ku jiray waligoodna ku jiray jahilnimadan hadaan adigu cilmi isaga raadin oo ilaahay subxaana wa taala aad tala saaranin oo intaad u istaagto aadan dadnimo raasanin waliga forever saasad habeen waanaysa waliga forever saasad damir laan ya dareen aan waanaysa waliga forever sidaas ayaa cawaan u ahanaysa oo dabaxa dheer u saarnaanaysa oo adigu aad lahayn war maara iska la siidan ya dabaxeedeeda kaay wa soo gubtay 1 hour u banaan bax laga ma karo 1 hour dalkaaga banaan bax kaar u sameey laga ma karo only 1 hour laga ma karo محيط هوسيس مركي مقوسه استاغار ولوكالي أنك عمتر أفكو كوو قرينيه أنك كوو حليني بالسودك موغل إسان داسو سيب أياجي أيا الماغيا أياجي بال العيرسانيا أياجي بال الليهين لليهين محيط كوو حنكو قرأيو صوماليد أهودان كان كسارنو أياجي بال الليه داد كودا مكيه سنكران أياجي مخروعينو دودو ودودا فيريا ماشو أياجي ربينو قدودا وحلو كوايا بالليمدة كسودك هوسات تاغن هاي يا بالليمدة كسودك هوس باندين تاغن هاي اللي ملك سودك هوس بعدين تاجنا هي وحساس قصوا عيتماي قصا يسوا عيناي هدا الوقت وإما راتس ذكى العتس يصي وأنا أحماره ما هدا كاد مودي سان هم ملينين إني يهين روقوي دت كاسي روقوي دم كم عيان دت كاسي وكوي ليري إما راتس أيام العقو حسيين وبساديو بينا مقعية بينا وحنا أشقيا أحماره إيو أفر أيون أورلي كو أدلي ولقد كو سقال خبلود أول قد ليه أي أشقيا marka waa u jeeda waxay soo qoriyaan waxa hadda xataa wanaag ka hadlayna hadda xataa aniga iska hadlaa inta soo fadhiisto waxa ay soo qoriyaan because sometimes they don't even understand waxa ka hadlayo
أف صومالي حتى أسفعله بفهمي يعني. أف صومالي قد حتى واكل جيجيدة وحاسات دك عينايو وضد محيتي أيغنا مبرين وش القسمي أولي العقب بس أكو هلي سارد دلك سأل قادنو نوع عاية دك دلك سأل قادنو نوع عاية دك دلك سأل قادنو إسكني قد دك دلك سأل قادنو نو شكرا نو بلارية ومدى صوماليات جارسية وركيغا قادة وركيغا ومدى صوماليات جارسية جارسية انتي ندد نمضى لهين جارسية حدادنا نحن كوش ما انت عن سوء أركي إيه لغلغية سار نوغسو فيني يسوء كارمل كبوحي إيه بنان كينا يسوء استغانا عالم كورساء وقبصدان كلية دي دي ورياها الصومالية وحمدين شيغا قميستو وايمي وحونا كسوا بلابي دومنا وقويغا وانا نلقبصنا يا تول ليدنا وين نقندون تا دادنا ما حيصنو داد كاعتا وكوا كارمل كبوحي يكوا كبوحا سيدر يكوا ميلها كبوحا ee dadnimada ayagu ay lahaayeen oo dhan noqotay inay tuugsadaan kaliya wax kale ma rabaan wax kale ma qabtaan only waxay u soo banaabaxayeen hadii hoos la keenin laha meelaha sadin la dhila waxay taalay waxba lagu bixinayaa kulligood waa soo yaaci lahaayeen kulligood banaa ka soo bixinayaa hadaan dhila kaalay muusig baan garaacayaa ninka jirtee kulligood banaa ka soo bixinayaa hadaan ninka jirlay kulligood waa soo bixinayaa hadaan dhila kaalay maxay teen waxba sameeyneenaa oo kale waa sameyn lahaayeen intii kale oo wad kabstu wadankoodii iyo dadnimadoodii iyo dareenkoodii iyo qiimahoodii iyo xataa meeshii joogan inay ka halgamaan oo dhaan anagu wiyaa oo xataa dadka ayna tusaa inay dad qiimo badan yihiin kulligood walaalayaal meeshaas ay ku qafileen quriya kama soo baxayaan waa la baraya cadaankiiba baraya la kaalay aan idin hiiliye ii soo baxa aan idin hiiliye kaalay soo baxa bal eegaya kaalay soo baxaan idin hiiliye cadaankiiba xataa dhahay bal idin ka sheekeeyaa maxaa ka khaldan umada Soomaaliyeed oo 150 kun ku joogta Minneapolis 150 kun waa last time markii la jeegareeyay sanad kastana bil kastana waxaan la 17 ciyaala qof halkii qoys 17 ciyaala u dhalata reerka dhorki reerba waa mar hore markay 150 kun ahaayeen hadda hadii la baaro properly waa 200 kun maxay ku dhacday inay awoodi waayaan banaanka inay u soo baxaan maanta maxaa ka khaldan walaalayaal maxaa ka khaldan Soomaali maxaa ka khaldan dadka Soomaaliyeed walaalayaal maxaa ka khaldan maaligow aad baa ku salaamayaa wiilkaas dhalinyarada ma daalo ma harsado ilaahay Minnesota inaad ii joogtaa in fiicnaan lahayd dadka dhalinyarada aan ku aqaano qoraalkooda aan aqaano timahayga waa ka badan yihiin oo aan qiimahooda ogahay oo aan wadanimadooda ogahay laakiin intii xumayd ayaa Soomaali ku badan intii xumayd ayaa meel walba taagan dadnimo xumo dhan mid aan damiir iyo dadnimo midna lahayn oo dhan ayaa taagan maanta meesha aan tagnay oo aan rabnay inaan ku qabanno waa meesha ummada Soomaaliyeed kulligood banaanka ay saas ka yihiin banaanka iska lugeeyaan waa meeshooda bartankoodii waa guryo baa la isku wada xira waxaa la yiri haddaan dhaho imaaraad soo ma imaan kartaan dalkayga haddaan dhaho dalkaygu forsal ma aha ama xoogaaga la iga goostaa ama la ii xiraa dadnimo xumo iyo damiir xumo ayaan heerkaa la gaarnay markaa dalkeena waxa weeyaan cidna uma maqna maxay ceelna uma qodna dalkeena cidna uma maqna ceelna uma qodna dadka Soomaaliyeed oo loo malaya Soomaali inay yihiin kulligood waa shisheeye wax ay yihiin ma jirto waa dad ayagana empty ah oo aan ayagana dadnimo lahayn oo aan bari waxa socda ka fakareynin oo aan meel dheer ka fakareynin oo ayagana ka fakaraya in adeerkood inta badan in adeerkood ka fakara inta badan dantooda ka fakara inta badan sidee baa wax bilaash ah aad ku heshaa kaliye ka fakaraan inta badan waxay ka fakarayaan sidee baan bari u noolaaday maanta aniga kaliye inta badan waxay ka fakarayaan walaalka ha dhinto walaalahaas kale aanu ma jecli iyo reebalow ma jecli inta badan waxay ka fakarayaan aniga kaliye aan baashaalo oo adduunka aan ku noolaado wariyara Soomaaliyeey wariyara Soomaaliyeey war hoog baan inagu dhacay hoog iyo halaag ayaa inagu dhacay hoog iyo halaag ayaa inagu dhacay maantana I see it on my own eye wallahi maanta ta ayaan arkay waxaan u maleen jiray dadka wadankii jooga inay baabeen waxaan u maleen jiray inaan wadankii dadka jooga caqli lahayn laakiin waxaan ogaaday Minnesota waxa ku xareysan guryaha ka buuxa damiirkii inuu ka dhamaaday because saddex baraa qaylinayney waxaan iri 1 hour kaliya waa 1 hour naftiina usoo maxay ka en dalkiina usoo u imaada 1 hour adduunka tusa inaad dad qiimo latihiin 1 hour tusa inaad jeceshiin dalkiina 1 hour tusa inaad u halgamaysaan dalkiina biri wax ka xun hadda yimaadaan tusa wariyaarahe soomaaliye soomaali geesinimaa lagu yaqaanay oo dadnimaa lagu yaqaanay
أو هذا الأرض أريك بالجوية قان أو هذا القيمة لها الجوية قان أو وح الجوية قان ضد في الصوماليات ما كتاريخ اللي جاقري أعرفتي ضد ناو وعدك وضد قصته محيط الصوماليات عن وضد بقطة أو وضد بسيل أو وضد تيبكا أو وضد تلاعة أو وضد بابا عصم محيطها محيطها ولا ليا تتكا وده هوغي او بلان بلاي ولا ليال او انو هويا المهي انتان كعرى ميشر قبوغ او استاغي او ولاكا تقبلو او استيت كالكي من قبوغ او سو استاغي او ارمنا انان انك رادينينو انان دلكي سوماليان حلكيسي رادينينو او ان قفكود حتى اوادينو صوبحو ايو كوان للاي عقدادي سن او قمير سن او قمير سن او بابا سن او مقسكو علوشو قبوحو او لي نجم حاور هذيسا باكم سوماليا سومالي بالي انتا قفكو كحنا قيان war Soomaaliya Soomaaliya haddii ka xanaaqdo dhimo oo barar oo dilac haddii ka xanaaqdo Soomaaliya Soomaali baale waligeena dhahayna Soomaaliya Soomaali baale Soomaaliya for Selma waligeena dhahayna Soomaaliya ummada Soomaaliyeed baale waligeed baan dhahayna dakadaha ummada Soomaaliya Soomaali baale waligeed baan dhahayna hal reerna ma laha halnina ma laha naagna ma laha haddii taa ogeyn taariikhda raadi waxa soo raaysa Google kan taa gashid iyo meel walba iyo taariikhaan taa gashid دكتة بربرية جميستها كقابل سورة هذه مركّة تايجة سوّجوا وحويان دكتة سومالي لو مقد ما خبرنا إنا سكوس إنا إنا سكوسي مقدينو أو أن مقد يكجرنو أو أن مقد يسكوسي لالابنو أو مقد يسكوحن أو مقد يلاسكوحن ور مقد يسكسارة ور مقد يسكسارة ور دكتة محيط كطالة محيط إن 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 مركّة أمة سومالي ده نبع حريصتين ورد كده قطع لك اسمائي ومضى صوماليات ورد بحر رئيسطي ورد قطع لبربرة ومضى صوماليات ورد بحر رئيسطي ومحيطة كلها لدو المرتق ميسي ورد قطع لبوصاصة كذلك نينك اللي مقادن كرو ناك اللي مقادن كرتو شنقف او هشيسو توقع او عروشوط وشاقي استيالة مقادن كران مقادن كران مقادن كران قولك صوماليات صومالي belong to صومالي قولك صوماليات نمان ومضى صوماليات ورد ماطي قولك صوماليات نمان ومضى صوماليات باسكالي إن كايركو في عربي كوه الله ما أنت إذا أتكلم وعي يمني قبل هذا كيس دقيست مركز ما أنت وح كل الناس أنت ملك كوسو استعجع على محاوضة كان على كبلوجا أص على كبلوجا عندك حتى تحت على إسكت بحكم وهاي أنا ما إسكت تكتب على كبلوجا ينوك الصوماليات ومد الصوماليات ونبا إسكت قول اللي جي لا يكني جود إن أي كوبا شالان أو أي يكني جود على وجيان إلا بريطانيا وان قصوا نقول إنسان إبتينيه بريطانيا هدي لقاطة دكتة أسبوع أوينا يلوس أوينا وانجا مركز حتى نكون من تدينا سنا شر وجود وجود من تدان وجود من تنينا أنا يا جماعة استهوا جديدين أمضى الصومالية أنا بقى عمال أفسر إسا لكن واحد تاني أمضى شفته أمضى ما أنت ون أور ضل كودي سوسيين واي أو تسوية إماراتيس إن أنا أهين دكا إنو مالينا يا دكا ما أنت هالمرة سوى بحواي أو إماراتيس دي واي وريا وريا سن مودي موغي من قانا بالتاريخ لدب الرع دكا دي واي دكا دي واي دكا دي واي ما انت تاريخ لدب بارا اماراتي سو هنو خلد مني تاريخ لدب بارا اماراتي تاريخ لدب بارا بيه اماراتي سو حي هي ان اينا سو برتان تاريخ دينا ان كستو ام قون رغم دينا هاي لكن بايد نشيغي شوال الأدب كوس سلام يا تاشوال أكيد أدب كوس سلام يا فؤاد أبو
talagayni buugne hadda doona kaan boo kaan dhaweyni dibudaa waxdaan waxaas munada iyo magacyada wato oo caytamaya waxay ogaataan ma ahan dad Soomaaliyeed ma ahan dad Soomaaliyeed ogaada waxa adduun lagu soo daayay miidiyaha dadkayga oo haddaba la socda Soomaaliyeed miidiyaha waxaa lagu soo daadiyay dad ay kiraysatay oo ay lacag afka uga buuxisay oo qaarkood ay yihiin dadka maxay tahay sagaalka labada sano riman oo urar kale aan dhalaynin iyo axmaaro kulligood af soomaali bay yaqaanaan waxaa loogu talagalay inay dowladdeena caayaan waxaa loogu talagalay ummadda soomaaliyeed inay kala fogeeyaan waxay aad uga hadlaan qabiilada waxay taageersan yihiin qabiilada waxay rabaan inay ku dhahaan qabiil hebel baan hooda ka dabarbaraan leeyahay laakiin dagaalka dabarbara qabiil hebel uma dhimanine ummadda soomaaliyeed baa u soo dhimatay qabiil hebel uma soo dhimanine sayid maxamed cabdulla xasan iyo daraawiish iyo soomaali oo aan halka maqnayn iyo sheekh bashiir iyo in alle intii ahayd nin wax ku ool ah ee caqli lahaa ee dadnimo lahaa ee qiimo lahaa ayaa u soo dhimatay taa xasuusnow uma soo dhibanin dadka dabarbara reer hebel iyo reer maxay taati iyo maxay tahay oo qoloyinkan oo jeegaan iyo qoloyinkan hebelow midna uma soo dhiman ummadda soomaaliyeed oo aan maxay tahay qof ka maqnayn ayaa u soo dhimatay dadka dabarbara sidaa darteed maadaama awowayaasheen u soo dhinteen oo qof kasta soomaaliyaho ila mida awowgii u soo dhintay kulligooda waxaan u taagnaanaynaa inaan u hadalno dadka dabarbara iyo tamboosaaso tamboosaasaan la qaadan karin tambarbaraan la qaadan karin dekadaheennaan la taaban karin dhulkeennaan la taaban karinin dad ma laha dhulku laakiin ilaahay dad buu noo dhalinayaa ilaahay dad buu noo soo celinayaa kuwaan arkay ee maanta kaarmel ka buuxay ee suuq kaarmel adeegii laga gadan waayey ee banaanka soo istaag waayey ee 1 hour dalkooda siin waayey ee 1 hour tusi waayey imaaraatis inay yihiin ummad dibadda ku maqan laakiin dalkooda u maqan kuwaas ayaa dad noo ah laakiin biidmillaahi insha allah ilaahay ayaa wuxuu noogu bedeli doonaa kuwa ka khayr badan oo ka qiimo badan oo afarta koona soomaaliya raas kambooni ilaa raas casayn ka soo dhasha insha allah waxaa imaan doona in ay kuwa xanuunsan ee aan dhalaynin dhali doonaan insha allah kuwa xanuunsan ee ma dhalayaasha ah inay dhali doonaan waxaa imaan doonta soomaaliya inay israaci doonto marka movementiga waa bilowday movementiga is on weligaa rimanow weligaa dharagsanow weligaa qabyaalidaysanow weligaa buux weligaa naceebow nabcow dadkaaga weligaa soomaali nabcow weligaa naceeb ha kaa buuxo laakiin adi axmaaro waan kala saareyna hadday axmaarana nacebtay axmaaraa naceebkeedii aan tusayna haddaa adigana nabcay waa kusoo celinayna adi axmaaro waa lan kala saaraya wax dambe oo isku dhegay oo laysku dhex qarinayo ma jirto ma la isku dhex qarinaayo sida axmaarada noo soo aflagaadaynayaan ayagoo iska dhigayaan oo iska dhigayaan dadkeenna ayaa inagana soo aflagaadaynaya because waxay rabaan dadka dabarbare inay qaataan dadkii berbere ku dhashay oo ehelka ahaa oo walaalaheen ahaa oo familkeen ahaa oo nala dhashay oo waqooyi deganaa qaarkoodna waxay aaminsan yihiin wax la dhaho reer hebelow iyo keligood iyo maxay tahay uurkii aan dhalaynin maydad kasta soo gurta wax alla waxay adduunka ku jira qolfihii ummaddii soomaaliyeed ee dhammaatay ee ilaa 19 kala guurkii ilaa xataa la soo baxa xataa sayid maxamed cabdulla xasan iyo waa hore dhintay kulli la soo baxa lafahoodii kulli lafahaas waxa soo dhan way dhammaanayaan soomaali waa israacaysaa soomaali waa mid soomaali waa dad soomaali waa hal soomaali waa hal ummad wayna soo noqonaysaa biidmillaah waxaa dhalan doona movementi wasakhdaas jarta oo dhaqda oo wiilwaal iyo maxay tahay sayid maxamed cabdulla xasan iyo gabdhahooda fariida ah ay wataan sanadkaana sidaan u jeedo gabdhihii soomaaliyeed ba aad iyo aad iyo aad iyo aad dhiiga gooda boqolka u maraya markaa xornimo badan baan u jeedaa oo wanaag badan baan u jeedaa oo wax fiican baan u jeedaa oo wax soo quruxo soo socota ayaan u jeedaa qurux ayaa soo socota ninkii dhargasanaayo bishaar aad baan kuu salaamayaa quruxe ninkii dharagsanow ninkii uur lahow ninkaan ma dhalayskahow ninkaan weliga si dhalaynow wala adiga weligaa dharagsanaanaysid soomaaliya waa mid soomaaliya waa hal qofkii ka xanaaqayo ka xanaaq soomaaliya soomaali baa leh soomaaliya soomaali baa leh dekadda berbere awowayaasheena usoo dhintay dekadda berbere sayid maxamed cabdulla xasan baa halgan ka bilaabay dekadda berbere ummadda soomaaliyeed oo dhan baa usoo dhammaatay dekadda berbere awowayaasheen baa u dhintay dekadda berbere awowgaa baa u dhintay dekadda berbere ummadda soomaaliyeed ayaa u dhimatay dekadda la yidhaahdo boosaasana kadaalika boosaasana kadaalika awowayaal qabiil kasta leh oo waqooyile oo galbeedle oo koonfurle oo kulligood ha usoo dhintay
نننا اللي جمع يليو كان دهاي محيط ما دحبان كاهي بطل لنا اللي جمع يليو كان يرتشوب اللي بان ما دح كاهي اللي جمع يليو كان يرسوم اللي بان ما دح كاهي اللي جمع يليو no way وحيابها قاركو كفتما أو وحيابها قاركو كشيكية لكن قبرنا قبرنا قول لي ده تأول وقويقة شينا أولتمو أو وجد نوصل نتيجة كده شينا أولتمو وما تصوم عليه إني وضحت هاي شينا أولتمو إن أي هاي رمت مركل جارو أنا رمت ده كده إني كتبته أو أي عداوي سوديبتو أي سوديبتو أورب أورمو يو محي محي فوان أو إثيوبيا أحمره إنه يسكوديبتو وأنا أقول هاي إني يلي قبرنا قبر قول لي ده تا أي أنت يلي دوني أو قوي ولا رتاي ما أنت بخ بخله ما أنت ما لم حق ولا تنبورك أو كورنتا الصومالي إن صومالي بل كذا إن صومالي بل كذا belong to صومالي محاولة إن صومالي وامد تاس أيام آخر كأوغان دون تمنت كأوغان دون تهرن تمركي لجارو ليه دون تنو وين صومالي بانهاي صومالي صومالي دلهاي بانهاي DNA جوا صومالي تتكوئز دلار دجالان ده بدأ النهشيان تتكوئز دلار دجالان ده بدأ النهشيان ورياره ورهر وقيو ورصومالي قفان قف دير المال ورصومالي قل عن جمهد هين مال war aniga waxaan ka imaaday jabhad ugu horeeyay war aniga aabahay idin la hadlaaya hadaan idin sheegaya godka buu ku jiri jiray godka qofki garanaya garanaya godka ayuu aniga my own father ku jiri jiray ma fahanteen wuxuu ahaa jabharihi wuxuu ahaa nin ka soo horjeeda maxay tahay in dawladdi weyneyd ee barakeysnayd ee qiimaha lahayd oo aniga aan ku dhashay ee ahayd dawladdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa maxamed siyaad barre ilaahay subhanahu wa ta'ala haa u naxariisto aabahay wuxuu kamid ahaa ragi kasoor jeeday oo aha mucaaradka mucaarad lama diidana war mucaarad lama diidana war mucaarad waa la noqon kara war kulli dadku mucaarad iyo muhaafid bay leeyihiin mucaarad noqo laakiin dalkaaga waa inaad ilaalisid waa inaad ilaalisid qola aan Soomaaliyeed oo aan jamhuur soo marinin ma jirto jamhuuri waa wada jireen tii ugu horeysay aan u keenay tii ku xugtay waxa weeyaan tan waqooyi maxay tahay ummada Soomaaliyeed qola aan soo baabiin ma laha ciidamada ugu xoog badnaa oo ummadii deganayd Puntland baabiyay saraakiisha wadatay oo caanka ah waa la yaqaanaa waqooyi bay u dhasheen waa niman waqooyi ah heer waqooyi waliba reerka maanta haysta ah waa la yaqaanaa magacyadoodi bay la yaqaanaa markii reerahaas oo la isugu tagay ee kulligood maxay tahay ceelasha biyaha sunta looga shubay ee kulligood gabdhahoodii la kufsaday ee kulligood ragooda la laayay haddana dadka leenahay Soomaali bay ahay maysan ahayn reerki dawladda haystay maysan ahayn maxay tahay hal qof maysan ahayn hal reer waxa la dagaalamay ummadii dawladda u shaqeynaysay dawlad walba waxa u shaqeeya ummada Soomaaliyeed oo dhan dawladda ayay la shaqeynaysay ciidankii ka dagaalamay waliba waxay ahaayeen waa la og yahay waa la yaqaan aniga idin hadlaya aabahay mucaaradku kamid ahaa laakiin aabahay hadaan anigu maanta la eekaan lahaa intaan la eekahay markuu mucaarad lahaa hadaan jiri lahaa xilligaas aan intaan caqligaan ugu jiro aabahay anaa xiri lahaa aabahay anaa xisiga gelin lahaa aabahay anaa qaban lahaa because mucaarad waa inuu qofku ka fakarayo inuu wax mucaarado haddana dalka ilaalinayo mucaaradku waa inuu ka fakarayo inuu wax mucaarado oo dawlad kasta iyo adduunkan aan arkaynaba waxay leeyihiin mucaarad iyo muhaafid dawlad adduunkaada marka Mareykanka joogna habeen imaan waa lagu kacsan yahay laakiin waa inuu qofku ka fakarayo America is America dalka waa dalka laakiin aniga mucaarad baan noqonayaa si aan kursiga u helo aniga waxaan rabaa inaan noqdo dawlad laakiin maxay tahay mucaarad waa noqonayaa because waxaan rabaa maxay tahay dawladda aan rabaa inaan booska ka qaato laakiin inaad tirahdo dalkina waa burburnaa waxa dhan waa baabiinaa waxa dhan waa waxayna qol aan lahayn Soomaaliya hawiya iyo isaaq iyo daaro qol aan mucaarad ahayn ma jirinin ma fahanteen ummadii hawiya iyo daaro intay isjarjareen oo isqalqaleen oo sarra hoos oo iskala soo baxeen oo baraha isku gureen oo cuneer oo isliqeen oo fatar iska dhigeen bay haddana is wataan oo haddana Soomaalnimada ogol yihiin oo haddana dadkooda jecel yihiin oo haddana aqoofkooda aan meel lagu waxay karin oo haddana calankooda walaal jecel yihiin calankooda walaal jecel yihiin war ummada Soomaaliyeed qol aan la soo horrogin iyo qol aan la soo baabin iyo qol aan la dilinin iyo qol aan dawladda xoogga badnayd ayna damcin inay ka qabato dalka waxay uga qabanaysay because waxa la ogaayeen waxay ogaayeen inay boosaneero ku fadhiyaan oo balaayo ku fadhiyaan oo dad caqli gaaban ku fadhiyaan oo aan dad ahayn waxay ogaayeen inay maxay haytay militariga ka qayb gali lahaa militariga beenku ma sheegayo haddaan cimrigaas jir lahaa wallahi militariga ka qayb gali lahaa waxaan dhila mid aan midkii mucaarada hal lagu kala jeexo hal shan boqol xabba hal lagu dhuftaan dhila boqol xabba hal lagu kala jeexaan dhila because ma dad waxaa la arkay aan lahayn wadaninimo oo aan dignity lahayn oo aan ka fakareynin meel fog oo ka fakaraya kulligood inay wax cunaan kaliya kulligoodna wax cunaan
كو مانتا المها برين واش كوسمي اي قبيالة دكو قفلي اي مير اي كان نفسنا المية الرائلة يهين اي مير لو بيسكو لبي يقريه انتاي سواقو فان ميدكي او ويال يشي بره هران انتاي اصوات دقالمي ودنكا كوي اصوات دقالمي لصوات دقالمي قميستها قبرك انتاي كالصوات بحين ميدكو دي سوق عتلا فيه أنا هاي دك كان دك يعني وائل الله يي وأمضي الصومالية أو كل قدر لور الله يي لفه هذي أيام الرديدية مركز حتى أري كجرا أري على سوق عذرا الفيس دك كاس وحلاه هاي وراني قن المعارض هذا بعيد علي أبهي قد كبو كجرا جري دولة دي وين هي محيط مدن محمد سيارو إلهي هبرك جنة أنا إلهي وحن كبر يا جنة ماشة وصل رئيسة تنا وصل رئيسة جنة وقيمة بدن إلهي سلكي سجيو إلهي سبحانه وتعالى تاسر قبريا because ياهي وحما قراتو هرين قبيالي سيال قرم داد مقدئة داد محب الأقوان لحين داد علم عقل الدين لحين داد علم أمحيت أدون لحين داد أيقا نبا مقد كجرا أيوهي أو أدونك تصوي أو داد كاللغي أو قرحي أو شرفي أو أدونك شرفنا وقسمي أو ماشي سياد بحر لغا مغلا لغا يستيادي جر ما أنتنا سنكعنا لك قصلا وحي لير هذا هذا أدوك على قطير ترى تاريخ لا أدوك على قطير أدوك على قطير ترى ما أنتنا نرده أدوك على قطير ترى بقصد ما أي ما أنتنا نرده مركا سوماليات أو أندلينو أو أندلينو أنا قبيلة ما قا قبيلة ما قا روب بعدي شيء ذي أولاد ده إنه قوي بكي ما ذي أنا كنا مقد شايف لا كي كنا مقد سوماليات ميلو بدكته oo butulaan ilaayo maxayte in jubbaan ilaayo marka laan ilaayo meel walba laan jooga weeyaan qof Soomaali oo qof kale ka jecelayna wallahi oo billahi oo tallaahi inuu san jirin sagaalka bilood iyo dhowr iyo afartan ka sano dadka rimanow mucaarad baan igay dhalay aabahay mucaarad buu ahaan jiray markii aan la hadlay aniga oo qof roon ah oo Mareykanka joogana wuxuu ii sheegay haduu dhalinyar ahaan lahayn aqliga maanta ku jira oo ku jir lahayn inuuna ay ku jir lahaa markaa inuu san xataa banaan bixin because dalkii aaw because dadkii aaw because Soomaali aaw because ummadii aaw because ummadii wax walba isku sameeyeen Soomaali laakiin tan ugu xun waxa weeyaan dadka riman oo aan qabyaalada ka dhamaane oo ayna ka baxaynin war adduunka war habeenkii war subaxii bay isdilaan majeerteen iyo habar gidir habeenkiina waa wada casheeyaan subaxii bay isgaraacaan bawda iska guraan habeenkiina waa wada casheeyaan arruntooda waa sheekaystaan waana isguursadaan haddana subaxii aad rabaa isku kacana baabaha iska dhigaan weligeed Soomaali reer guuraar ahayd reer baadiye ahayd waa isdili jirtay weligood waa ismaagi jireen weligood waa saxan jireen weligood waa saxisan jireen laakiin qabyaaladan hal xaafad la dhalayso oo ayna dhalaynin weligeed lama arkinin qabyaalada naga daayo oo qashinka naga daayo oo hareeraha loo socdo oo aanu mucaarad aabahay ahaa ayaan idin leeyahay mucaarad waa la noqdaa laakiin wadani baa la noqdaa ummada soomaaliyeed lama kala kaxeeyo ciidankii ummada soomaaliyeed koow jabhadii ugu horeysay baabiinayay ee gabdhahayaga dilayay ee wiilasha dilayay ee sunta ku shubayay waxaa watay saddex korneyl oo caana oo reer Waqooyi oo Isaaq oo la yaqaan ayaa watay haddana saasato uqdon maqamno haddana saasato ummada soomaaliyeed oo dhan ilowday haddana wixii shalax amar ka dhacayna in wan la ilaawi haddana wixii ka dambeeyo ka dhacayna ilaawi haddana sirra hoosada gabdhaha laga soo baxay la ilaawi haddana all that bullshit soomaali isku sameysay la ilaawi maxaa dadka la rimay maxaa la rimay oo maanta boor inta meel la istaagay loo dhahaya boorka maxaa ugu soo qoratay dhulka soomaaliyeed forsel maaha dhulka soomaaliyeed forsel maaha qofka ka xanaaqayo maxaan u soo yahay ma xamaar ba ma madaxa looga jira maxaa si ah bal ii sheega idinka bal idinka ii sheega oo jeeda waxa soo caytamaayo dhan guys waa xamaaradii ay siisay imaraatis lacagta ay siisay imaraatis ayaa lacag waxay ku aharqiday in ay meel walba galaan oo ay dadka caayaan imaraatis ayaa ila la dagaalamaysa imaraatis baa wax matarayaashii iyo caqli laawayaashii iyo dadkan dadnimo lahayn oo dhan la dagaalamaysa taa ogaada dalkeena raisi lagu qaato dalkeena ayaa waxa la rabaa easy in loo galiyo gumeysi laakiin ma yeelayno hadaan nahay ummadii la soo halgantay adduunyadu taqaano haday wani qaar ka nool yihiin ayna dad badan inayna ka nooleen waan ogahay inayna dad badan maanta ka jirnin waxaan ku ogaaday maanta markaan kaarmeel hor istaagay oo la jabayo Soomaali maxaan ku ogaaday maanta markaan dhex istaagay meesha ay 150 kun oo Soomaali ah ku nool yihiin ayaan ogaaday inayna Soomaali fiican aysan nooleyn
waxaan ogaaday inay saraha dheer iyo leerarka meeshaan ka baxayo iyo dalkan iyo maxay tahay xoogaaga dhalaalka iyo xoogaaga la siinayo bas ay u maleeyeen inay ayagu leeyihiin wax kalena ay ka fikireen waxay noqdeen dadkii Soomaaliyeed waxa haray dad denistayaal dantooda kaliya yaqaan oo aan ka fikireen ummad oo aan ka fikireen qoomiyad oo aan ka fikireen ummadii Soomaaliyeed dhulkii ay lahaan jireen bal suqorta kan xukunka aan iska qabtay xamaarada uu jeeda macab wuxuu wataa xataa waxa ugu jira oo uu jeeda ka hadaan blogreey wuxuu wataa xataa calankii Itoobiya ayaa u saaran ogaada marka dadka Soomaaliga soo qoraya inayna ahayn dadka aad moodaysaan walaalyaal ogaada ninkaas hadaan blogreey calankii baa u saarnaa calankoodii baa u saarnaa calankii soo waxa u saarnaa oo Itoobiya laakiin boqol farxiyo caasho maryan munira muna kulli magacyadaas la wataa iyo nimankii taa la socda aniga maanta aan peace of waxaan peace of la ahay dadka aan ka dhashay tolo ayay dadka maan dhala Soomaaliyeed dadka maan dhalan Soomaaliyeed dadka maan dhalan war dadkii adduunyada kaga lagaga qaylisiyay ee Cismaan Raage ee maxay ta xawataako ee maxay ta dhagax tuur ee maxay ta intii ummad qiimo lahayd war maxay dhaleen war maxay ka tageen war u xoog weyna qofkooda inay dilaan u xoog weyna dadkooda inay gubaan u xoog weyna inay ayagu isqowqowracaan u xoog weyna inay ayagu isbaabiyaan maxaa khaldan maxaa khaldan maxaa khaldan maxaa khaldan Soomaaliya Soomaali baale xamaali wa ku salaamaya adba ku salaamaya maal qurux walaal maal xumar Soomaaliya Soomaali ba iskale ka xanaaqli heeda dhulku ku gooy lahaaya Soomaaliya Soomaali ba iskale ummada Soomaaliyeed oo kalena kulligood Soomaali oo dhan waa isdishay Soomaali oo dhan waa isbaabisay Soomaaliyana waa heshiisay intii ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogeen wax yar oo bukaan socda ma ogiye waxba isuma qabaan waxa aaminsan kaliyeenana la dilay kaliyeenana la dilay oo nala baabiyay anigaba aabal aanan ku soo koray waxa ay dhigeenaa mucaarad u ahaa mucaarad u ahaa hadda haday ahaan lahayd xilligaas aabahay anaa intaan jeeba soo gato aan saas u xir lahaa weliba sidaas xataa uma xireene suuna u dhaqdhaqaaqin oo xataa uga hadlinba afkaan xataa sharooto uga dhejinaha beenidin ma sheegaayo because waxa uu markaa raadinayay oo uu ka fikirayay maybe caqligiisa inay ahayd dowladda ridi dhacaysa markaa idinka ayaa noqon kartaa laakiin hadday dad wadaniyiin jiraan oo jabhaduhu wadaniyiin ahaan lahaayeen dad dalkeena xagtin kama dhacdeen madaxweynaha waa la dejin lahaa waa ku dheeraata saaxiib naga qalay tartiib dhac mid kale taa la saari lahaa simbali qofna qof sarir kalama soo hoos baxeen qofna qof ma qaleen qofna qof ma dileen qofna maxay haytay ummadiisa ma gowraceen badda kuma gureen berriga kuma gureen beerka kalama baxeen ummadda Soomaaliyeed oo heshiin weyn laakiin dadkaas oo dadka aan ogeyn in ummadda Soomaaliyeed oo dhan isdileen oo wuxuu isku sameeyeen oo isfoox xishoobeen oo adduunku la yaabay dadkaasaan aan ku sheegin dadka ugu kanada qaxootiga ku imaaday dadkii ugu horreeyay oo kanada qaxooti ku imaada waa dadkii sunta laba ceelasha looga shubay dadka generation to generation kanada degan oo hore oo qaxooti Soomaaliyeed oo soo qaxay ugu horreeyay ma fahanteen haddana saasay tahay wax taa og ma jirto qof walba wuxuu ka fikirayaa Soomaali baan nahay dalkeenii ummadeenii wixii dhacay dhace amar buu ahaa wax fiican ma ahayn waa la isdilay wixii dhintay Allah u qoray waa dhinteen halays cafiyo hore ha loo socdo badbaadi dalkaaga badbaadi dalkaaga dalkaaga badbaadi laakiin inaad noone ku maanta ku meereysato waa nala oo meydad 19 kale guurkii oo maxay tahay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo ay ku jiraan 1940 dadkii dhintay la foodo intaad raasato xataa arar la soo baxdo aad tiraada kuwaana xataa waa kuwii laga dilay oo aad waxaas ilmaha yarka brain washka aad tiraada brain wash baan uga sii dhigayaa ilmaha yarka oo ilmaha yar baan rabaa inaan tusoo dhaho dad intaasoo madaxa ma u jeeda intaasoo madaxa meesha taala waa dadkiinii la dilay wadabaad kuwaad ceelasha sunta uga shubtay wadabaad kuwaad habeenkii harkii gabdhahooda kufsatay wadabaad kuwaad raggooda harkii tooganaysay oo adiga aad wadatay ciidankooda wadabaad that what about habeen iyo maalin kuwii xornimada waqooyi u dhintay ee baabay kulligood baabay siday waqooyi oo hawiye iyo daarood iyo saaq iyo qabiil kasta lahaa ee ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ku jirtay ee usoo halgamay inay badbaadiyaan oo ay la wareegaan oo Soomaali lahaato dhulka Soomaaliyeed ee waqooyi what about that war hooy Soomaaliyeey ha la isdaba qabto Soomaaliyeey ha la isdaba qabto maanta waxaan la iga yaabsaday oo ila yaabsaday oo ila hadda la yaabanahay I think you duqbilo iyo okay happy bay ahaayeen laakiin aniga I wasn't happy because waxaan dhahay 1 hour hadday noo soo banaan bixi lahaayeen konton qof
بل وحنا أكل إنت تاس أي أكل أي now it was cold لكن at the same time أنا قبل بنان كان تاجني أنا قبل نف تلع سنين نفط أنا مسوي استاجنا بنان كواجعيل ده كنا نقبل محاوي سوي بحويد أو كارمل أو حروطي كارمل محاوي حروطي كامل محاوي حروطي تري ناس بين هاليني تري ناس بين نقدر سعوتيين ميديها تري ناس بين مغليسيه ما واحد ولا على يال سمين وذين إنا يال كنا قاعدين نتاب سوق السطان أعتر هذا ما كهاري ما أنت هالجن كذا الكيل ما أنت وحن توصي يا أدونك إنا نهاي باور إنا نهاي باور إنا still life ناي إنا still نول ناي إنا قفنا ذلك إنه كوسق جامي كرين إنا وري ذلك إنه نقول ناي أيام ذلك تسوينا ما أنت سو سو بحويدين ما أنت هكذي أيام ذلك ما أنت تسويدين يا ما أنت سو أيام ذلك تسويدين ووح لا يابلي ووح لا يابلي ووح لا يابلي والله ووح لا يابلي I don't know ذلك الصوماليات ماشي أسرعان أول بني سنايان أو ويل شو الضباب أو محيط أفورين عيان أو إبر سكان عيان ما أقان لكن ما أول بني سنة صار لكن آخر كمل علاقة صار عدون تاوجو وح أول بني سنة صار ذكر إنا ديدو أو ترى هذا مرة بو لكن إتوبيا مرة باي بو دكتي ده قاطع وح أول بني سنة صار إنا ذكر ذلك أسرع نطي نيجورين تقعدو أقصي عداوي لكن أديك على سنتي والوين دونا تابو حسابك سنتي سنتي والوين دونا وايو dadka soomaalida dhulkooda iyo wadankooda ma ilaabaan ma ilaabaan doon kastuu yahay dirac kastuu yahay si kastuu u dhohan yahay si kastuu maxay ta maanta uu u sii jeedo taariikhdu way qori qof walba qiimisa waa qori qof walba wuxuu geystay waa qori qof walba rutiis way soo bixi qof walba banaanka u soo bixi wuxuu yahay waana la ogaan doonaa hindow waxa uu soo celinayaa bay macaan hindow maanta ma sha Allah waa isoo oroday dhalinyarada minima qaran walaalkay uu ku jiraa maxamed qana ilaahay subhanahu wa ta'ala ku barakeeyo in walaalkeen ninka la yiraahdo maxamed qana waa taagnaa walaalkeen abdullahi xoosh in maamulka oo ciidanka dalka Soomaaliya waa taagnaa ma sha Allah ee dhamaan waxa noo imaatay oo safar soo gashay safar soo gashay walaalayaal safar soo gashay walaalayaal haa duco abwaanadeen habeen iyo maalin buuran burta joogta Colorado diyaarad 8 saac ku soo jirtay iyo 6 saac ma qaan waxay ahayd ku imaatay Minneapolis ay kaga qayb gasho ayadana waxaan leenahay taankii gabdheheeni imaaday oo walaashay nadiifa ay ku jirto oo waliba calanka ku soo labisatay nadiifa I love you meesha ay ga jirto qof ay ga jira dhamaantii walaalayaal intina imaatay ee maamulka iyo quruxda iyo sharafta u soo istaagtay dalkooda inay tusaan idinka message-kiina waa gudbiseen we know ina na dad lahayn لكن إن شاء الله دكتور يصابح دونا سيدا إنك أصابح ذين أي أصابح دونا وصابح دونا وخير سيدونا ولا لي الوحيد إنك قتري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا شيء من نموال برنامجك من مقرن مركز توحان وتاجن هاي تلكينا تتكينا عيدنا يعلن كينا ودني نمدوا ولا مبرون مهم وحاين من نمال الله موجيو كعم ودجيره وحقويا أنا سوسبور غرين أنا سوسو إستاجن بيتك لايك سارة بيتك شير غرية نقول حرنا هذا وناجا جدبي أم كل جين وناجا يسوق جدبينا كل جينا وان تعالها إلهي هيدن بركيو إلهي سبحانه وتعالى رماء ومضى الصومالية إلهي من نمو هي النبات هي النلول هنده حبيقو إلهي قبيلة ده هنجا قبطو إلهي وين فوجيسي هنجا سوق قبطو إلهي وين حكبر ينادك الصومالية إنه قلوب ثورة سو وناجيو إنه تسو دن ثورة إنه دل كوري كود فكران إن دنت هذا كود الفكرة، إن دنت ماذا هذا كود الفكرة، إن هذا جروح كويه إن أوجادان، إن كل جود من مدول بمال عنونين، أو كل جود مدول بمال جوب بابا سن، أو كل جود مدول بمال أي كل عنونين، أو سيد الله ربويان، وسيد الله ربو جميستون ونكلا قايبيو، قايبي أو قايبسو، وقايبي أو قايبسو، من سيد الله ربو جميستو إنه كل راحستو أو دنتي سكوا جارويان. ولا ليال دمانتين أتباني دي السلامية ولا شين مننا مو إذن جعل رمان مننا مقرانتين مو إذن جعل وناجا نسو تاقلناه ماها مدى وحقو قادنو ماها مدى وقفنا وحقو قرمنو ماها مدى أنه دنقوني أكلمناه وحان تعلنها أمد الصومالية دو دن وحان تعلنها قبيل كستو أيهين وحان تعلنها ميل كستو أكنو ليهين وحان تعلنها دادك يجيوي وحان تعلنها مننا وحان تعلنها ودجر وحان تعلنها أمد الصومالية إنه مرلباب كور أصول كعان مودغيني كصوبحان ummadihii nala midka aha ama aan ka horeeyney waxaan gadaal uga dambeynaa maanta waxaan gadaal uga dambeynaa waxa weeyaan 10 years waxaan rabnaa 10 years kaas inaan quickly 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 ku gaarno I love you all ilaahay haydin barakeeyo gudbiya share gareya page ka walaalayaal
beejku waa beejkiinii waa beejkii midnimada ummadda waa beejkii midnimo qaran waa beejkii aan ku raadinaynay nabadda iyo xalka dalka Soomaaliya dhamaantiin ayaa waardiye ka ah dhamaantiin ayaa maxay tahay idinka iska leh dhamaantiin ayaa leh inta wanaaga jicil oo dhan ayaa iska leh midnimo qaran marka walaalayaal gudbiya asxaabta u geeya walaalaha Soomaalida u geeya halganka dhinciina ka wada annaga dagaalkaan ku jirnaa idinkana qaadista ku jirtaan annagana dagaalkaan ku jirnaa idinkana qaadista ku jirtaan maalintii markaad gudbisaan oo 20 qof oo idin ka mid ah gudbiso waxa noo soo baxa 5 qof oo nadiif ah oo wadani ah oo rabta dalka Soomaaliyeed inta kaliya ayaan rabnaa gudbiya walaalayaal Soomaali waa mid Soomaali dalkeedana ayadaa leh Soomaali Soomaali baa leh Soomaali dalkeed qofna ma qaadan karo inta aan qof naga nool yahayna qof ma qaadan karo markaas ayay noo dhalanayaan Axmed Gurey Seyd Maxamed Cabdi Xasan Sheikh Bashir iyo in Alla intii halgamaaha markii dhulkeena la isku soo dayo markaasay ba dhalanayaan bab dhulkii ka soo baxayaan marka walaalayaal assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh love you all good be insha Allah waxaan kaga tagayaa nabad iyo nolol